xildhibaan siriid caartan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay in xeerka kootada haweenka iyo beelaha la haybsooca uu ka hor imanayo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ay sidaasi darteed golaha wakiilada Soomaaliland maalintii shalay ahayd uu ansixin waayeen arrinka waxa weey gol wuxuu hoos weeg waayay way qoreyd way ku jirtay xeerka way ku jirtay anaga shalay ka saaray waxa weey shaqadeedun waxa weey waxa koobka wixii xeerka inaanu eegno wax laa wuxuu distoor ka hor imanayaa inaanu ka saaro marka xeerka kootadu complete wuxuu ka hor imanayay distoorka qaranka ayuu ka hor imanayay iyo kan kale ee beela la haybsoo caaba marka sidaa awadeed ayaanu uga saaray mar hadduu xeerka ka hor imanayo dee distoorka wanana afford marka sidaa awgeed baan uga saarnay xeerka xildhibaanada kasoo jeeda beelaha darafyadu maadaama ay shalay ka maqnaayeen xeerkii doorashooyinkii la ansixinayay saameyn miyaanay ku yeelan karin doorashooyinka la filayo inay dalka ka qabsoomaan wallaahi waxaan rajaynayaa in kor la deego warka aan sidaa shalay aan lagaga hadhin ee xildhibaanadii iyo regionalskii cabanayay in la qanciyo ayaan qabaan intaan doorashada aan la gaadhin weli doorashadii muddo ay nooga dhiman muddo doora ka dhiman marka intaa in xal laga gaadho ayaan insha allah rajaynaynaa xildhibaan siciid caartan oo hadalkiisa sii wata ayaa rajo fiican ka muujiyey qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo qabsoomidoodu fooday nagu soo hayso wallaahi doorashadani doorashooyin horta tani kow noo ma aha doorashooyin badan baynu soo marray doorashaba doorasha ka dambaysa way ka wanaagsan tahay waayo waa aragnimo ayaynu helaynaa marka waxaan rajaynayna doorashadan imkana kuwii hore ay ka qurux badnaato ka wanaagsanaato innagoo ka faa'iidaysanayna waayo aragnimadii iyo khibraddii aynu ka kordhsannay doorashooyinkii hore xariir koosaar telefishinka star hargeysa